Ariada, work with his Sabatna Meherti Kalamano, Hocker Son Hashaya, or offer his other Mandagata. Is Lahok Banana, Hokuma di Hassan Kairosia, Sinta Hanaks and Hera Samia. Ilaho Ninghito Hapsen and Ningido Hasradan Badana, Mamar has to tell you Burka, Abadahan Kunabai. Well, Absadan, Madi Karne, Chitka Badna, Mamsulka Ishoi, where are Kachika? I'm the endless of the Mashakamarno. Is Harif Badna Mabelo that Hokmoga lies up to Maya? War hukumad leh hisaab in yaaba hukumad aan hayna xumaan sheeg badana ma siyaasi xafiiltan xil ku raadinaya war ayb sheeg sheeg abduuduga karon is xaraan badana ma farmaajo ka xayub shee xasaanad deergaga aroo shib naga dhag xulufooyin badna ma xisbiga xasa sheego mar labaad xil raba gacna geel jir hoos la dhaqaay dadku xoonsan badna ma wadaad xisbul haakin xambarkeen sadaya is xil gaam badana maguuro xigmadiisa xarun loo dhisaya war hayf faalan lemadeed hooba leheli inoo lisilga ma meeli ka jarta janan dareecha xiran iyo xog u ciidan badana qarax soo xaluushiyo dad xasuuqna badana hubiya hanti hadal la seenin xasidnimada asal laga bilaabay war qofka xasidsana maharti dad xasuuqo dalka xaalufisa wala dan badana xilibaana miyaan booshi soo xirfadeystay xeer arirsi badna ma ajaanib xafiiska bangiga loo xuleeyba war walaawun xiqiiq badana ma xiliban fiqiya xil urur badana abdirahmaan abdushukuur oo xariiqi barigi ka xanaaqsan miya aryaana waraanan ebed kay masuul soomaaliyeed ka maqlinaan beriga maqlay haye wasiirkii hore boostada iyo isgaarsiinta soomaaliland maxamed jaamac abgal aqan dhaqabatay haye kadibna wuxuu yiri wasiirada mushaarkooru kuma firna haye antida dadkay gacma gacmeestaan haye aniguna kuwii faratay sajirayaan kamid ahay haye oon badanaana igu qabtay muqaddadka waxaan ka codsaha in la yafiyo koow horta haye hel dambana dib u qabamaayo dadkuna aad ha igu duceeyaan kuwa xilalka haayana ha ka waan toobeen xoolaha umada intaysan ku bukanin wararta wasiirka allah caafiye haye soomaaliland dadkoodu dad duceysan weeye haye xoolahooda masuulki cunaana waa ku xanuunsanaya abaarkooda waa la aqbalaya haye laakiin meeshaan dadka jooga habaarkooda iyo ducadooda midna laba aqbalo mas-uulkii xoolo dad weyne qaataana waaba ku sii cayilaaba xaalaanta ku sii dibraanba kuwaanu ku naacan warkii hoola dadka intii hadhaci kadibiri yo iritii shahaadan teeganna do-aadan iyo inay habaarkana se laka aqbale horta shahaadadan aad sheegtaan anigu gara waayo beriga haddana ma ducaad ku soo darta war xoolaha dad weynaha ninka cuna hadduu adduunka ku baxsado aakhiruusa ku fakanaya inaysee ninkaas afisa la weydiisto intay goor goor tahay tiiq nuuraddiin roob la xuurshow allahow naxariistaa waxa u dhihi jiray ka naqo kariinkaatu kawo intaysan ku iman ku tasho kawo haddaa tiira kuwa kuula kuudaad kore kadibna waa kala taageen adna maahaad kabruuru tal kadibna waa kutub jinaad ambase weeska karsame ar abdullow sheekh nuuruddiin ilaahay naxariisa ma eray qandaf lama raba xadda ka joog weeri wargolihii wakiilada ee somaliland waxay dhaheen doorasho cusub ma geli karna waqtiga noo kordhiyo meeqa beriyaa looga dhiga hadda waa loo kordhiyey war doorasho haddaysan soomaaliland ku geli karin ma cadaadii maadareeda shan daqiiqa lagu kala baxaa arooda kaaraan maanta kabtaydii ma aragtay maradaydii aawi aa ka dhacday arooda waxaa la yidhi burcad iyo booliisaa isku gale oo shacabaa dhinta oo burcadaa dhinta oo booliisaa dhinta dhuq ay ku wada noqdeen beriga kaaraan wax lala yaabaa ka dhacay war saaka ceelasha biyaha cabsi iyo naxdin aad dadku ku soo toos ewel baqaxay maaha ku tagaara maaya ka farxad ku soo toosi jira war nabaday ku toosi jireen dadku yana dhagaysanayo afar qofood oo meyda oon ciddi shan la aqoon oo masaajid agtiista la saaka la arko goorba waa ku duka rabeen la soo duka waaye war war ma haysiina shabaaba shiina weeraray shiina a hani chim chan chun yang yang arayang nafti oo waana dad kaaba hunguriyad ka sheekaysa shiina bajiye lagu ma cunay wax kale ama haysa shabaab haday shiina ba weerareen ma kuuriyada waqooyi u socdaan iyo wiilkii la dhigi jiray in aan u warkaas jeegadiisa argaylan shabaab weerar doona in la nakaay warwarkayga dhex gelin
شباب شينا متي كره وادل كان سومالي ده اكين ماموشو شركة قارسة ميل اكتلا كشغيني سو شينا ايا يحرم تودي وير حدا علاب تيغي جبين دات كي دلين سلم اوغا اريا كين ياتي واكي ججبين يا شركة دي هرمو ده ايا كان اكو وره هلا ججبشو وار وار ما هايتان ما دي ويناكي كان لفت قرن او شريف كبدلني او ديال كي كردار دي ابرو منصور يالو كلومي ما يري لنكا سوري نمدي سدك دك اوال لك سياه حسارة بادنا هل دي جيوه هلس دي جيوه هلس دي جيوه كننا جيوانا هات روابو هدي لسود دايو دورا شادي دي بحلوقة بتولي يا لفتا كرنسو يالي دورا روابو هدي لسود دايو حسن داير مماشو ساي جيري يا سو انا ديونا يقاسك نسك دارتان شال دور حسن داير افكسو حرين يا محاد روابو وكميسا أريادة حسن داهر مقاو بالله بإنه الله يفسوه قالو قال يا فنطي الله قرور شيء الله يير أول حواء غرسوا يا بوك حرارك مع بيست وارني بيهو هير شبه اللي قال مذوق يشب اللعنبة قال بلا لك سعودة وحنا اللي يري شباب قيادة تسكن درايهم كسكولي بيه buga ma khayela yan ayaku qanda dabaalahay warnimay oo wadooyinkii la lahaa waa la dhisayaayo afgooye iyo jawhar kale aaday mashruucaas maxaa ku dhacay dadka lagu maslaxeynay wardakadi hobyaad oo qadar laga sheegay inay 10 bari ka dib dhismeedu bilaabanayo aaway ma dadka lagu qancanay warnimay oo gootiga lehba 2 kilometer la dhisay lan gadi lahay oo no warjoon daga dambooy mas ee aami ara naga tag waxa ma ogide qadar waxa ay keentay baabuur gaashaman oo tadabaat meegara wariya baabuur ciidan waa naga bateen mana tagaan meeshii looga baahan yahay wariya baabuurtan yaa nimankii loo geeyayne walba madaxtooyada lagu soo wareejiyay aryaadaha aawo macaawisleyda walaan iska dhaceedna cirid kala taagaayo wariya ciidanka Soomaaliya sodon ku weeyaliin ami Soomaa waa sodon kala leedii lixdan kaas aan u dhaqaaq waayna markaan maxaad weeyay samaawisada la karabta wariya shabaab waa kun cunuga la yiri daashna waa 200 baa la yiri ma intaas loo tahaya shaki ma leeyna laba shabaab wada shaqeeyaan wariya dadka bariis iyo aragga shabta fadhayda anaga wasga ariya qara raac lama rabeen naga taga ariya ma qila raha shabaab ka laga soo baxay hal jiray waxa ka dhacay